alhamdulillah wasaail kamida su'aalihi noo iman jiray in ka jawaabi jirnay waxaynu ka garanay saailkan wuxuu leeyahay shaqaalaha xaafadda noo jooga waa qof gaala dharkii iyo waxal buu dhaqaa inuu daahir iyo nijaas isagu wuxuu yahayna garan mayno dharka ay noo dhaqaan ma ku tukan karnaa su'aasha jawaabteedu haa waad ku tukan kartaa gaalada najaasadoodii ilaahay uu sheegay innama almushrikuuna najasun daahirkiiyo jirkooda ma aha haddii iyagu waxa la ogyaho nijaaso ay faraha la galeen aynan ahayn taana dadkay ula siman yihiin waxaana ku tusaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyaga oo safar ku jira baa oon iyo biyo la-aan ku dhacday cali iyo nin kaluu diray qofa weenoo biyo soo dhaamisa iyo awr u raran yahay bay dhexda ka soo qabteen markay keeneen nabigu wuxuu ka weysaystay kanaca bay min masaadati imra'atin mushrika xataa ahlu kitaab ma ahayn hadday biyihii iyadoo ay soo dhaamisay qarbadka ku soo shubtay qarbadkeediiyo biyaheediiba daahir bay ahaayeen waxaa sharcigu banneeyay naag ahlu kitaaba in la guursado oo reer iyo gogol la isu noqdo oo guriga iyo cuntadiiyo wax walba la wadaago najaasada taabashadeeduna lama ogola nabigu ahlu kitaab baa marti qaadi jiray nimanka yuhuudaha xataa waqtikay sunta wax ugu darayaan guryahooday ku marti qaadi jireen intuu tago marti qaadka ay u sameeyeen cuni jiray marka najaasadu gacmahooda iyo jirkooda daahirkiisa ma aha qofkii isagu de nijaaso aan qasanin asalku tahaaro weeye weelkii iyo dharkii ay dhaqaanna waa daahir waxna waa lagu cuni karaa waxna waa lagu cabbi karaa dharkana waa lagu tukan karaa waa la xidhan karaa kan cusuban xiran isticmaalaba dhaqitaanka ka hor qaybo badan oo ka mida soo warshado ee laguma samaynin ay gaalo leeyihiin in badan ba hadda china laga keena dunida jainiiska sameeya dharkan la keena ma muslim ba xataa sajaayidihii bay inoo sameeyaan salaada lagu tukanayay uma baahna in la dhaqo asalku tahaaradaas weeye wabilaahi towfiiq.